waya daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan oo inii akhri anigu maxamed saciid saxafiyada warka ugu dambeeyay ka imaanaya magaalada Tripoli waddanka Liibiya ay sheegeen in dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Liibiya ay sii ballaaranayaan ayna saameyn ku yeelanayaan qaybo iyo deegaano cusub oo hor leh warbixinadaas iyo warbixinadii ugu dambeeyayba hadii aad waxaad ku daawad doontaan warkeena balse aan ka hormaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay baarlamaanka ama xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya iyadoo kulankooda lagaga dooda arrimo dhowr ah oo ka mid ah sharciga xisbiyada ee dalka Soomaaliya warbixinta ku saabsan waxa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayale furitaankii guud ee baarlamaanka uu dhawaantan daahfuray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa maanta kulan isugu yimid magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwa uu kulankooda caadiga ah maanta ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka golaha shacabka ee Villa Hargeysa waxaana shir guddoominayay guddoonka golaha shacabka ajendaha kulanka ayaa ah akhrinta koowaad ee qodobka dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale soo bandhigidda ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibri ayaa golaha shacabka ka hor akhriyay sharciga xisaabta siyaasadda ee dib u eegista lagu sameynayo hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019 hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19 soona baxay 27-kii Juun 2016 sharciga magaciisa kooban waa sharciga xisbiyada siyaasadda dalka wuxuuna ka kooban yahay 22 qodob maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno taa beddelkeeda waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda maamulkooda iyo maalgelintooda wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta dhismahooda habdhaqanka wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmiya oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday sharciga xisaabta siyaasadda ee dib u eegista lagu sameynayo sharcigan marka ayaga inuu weli ka soo dhammaaday ma u malaynayo oo maanta si qaldan ay baarlamaanka ku yimaadeen shirkii guddiga joogtada iyo guddoonka markii idin yimid inaad saxdaan ay ahayd waayo haddana markii hadda aan inta guddigan u dhiibno laba miday noqonay inaan annaga hawshaan hore u galno oo aan waafajino sharcigii doorashada oo aan hadda ansixinay inta waxaan rabna ka bedelno xukuumadda markaa fursadoodii waa lumiyey oo ay ahayd inay sharciga doorashada ayaga inta fiiriyaan ay soo waafajiyaan wasiirka waxa uu sheegay in uu 22 qodob yahay sharciga bargaraafka labaad qodobka 13aad wax ka bedelidda lagu sameeyey qodobka 23aad ku qoran iswaafajinay rabtaa inuu 39 yahay iyo inuu 22 yahay hadduu 22 yahay wax ka bedelidda qodobka 23aad meeshuu ka yimid oo aan 22 ku jirinna in lagu soo daraa fiicnaan lahayd sharcigan markii ugu horreysay wuxuu golaha hor yimid Juun 2016 maantana markii ugu horreysay waxaa la soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo sharciga qaybo ka mid a golahaani wuxuu leeyahay dhaqan sharci marka wax laga bedelayo sida wasiir Khadiija ay sheegtay golaha in la wareeriyo maah maxamed cabdinaasir ayaanleh universal tv muqdisho
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan lafta gareen ayaa booqasho ugu tagay qaar ka mid a ciidamo ku soo dhaawacmay dagaalo dhowaanahan ka dhacay deegaanada hoosimaada maamulka koonfur galbeed soomaaliya saraakiisha ciidamada ayaa warbaahinta u sheegay in booqashada madaxweynuhu ay u tahay dhiirigelin warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada xudur inooga soo diray wariyaheenna maxudiin xusni madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo booqasho ku jooga magaalo madaxda gobolka bokool ee xudur ayaa maanta booqday dhaawacyada ku jira cisbitaalka weyn ee degmada xudur halka kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay dagaal dhowaan ka dhacay duleedka degmada xudur ee gobolka bokool kormeerkiisa waxaa ku weelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed xildhibaano taliyaasha ciidamada qeybta lixdanaad iyo kuwa dowlad goboleedka koonfur galbeed taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka gaashaanle mukhtaar maxamed cabdulaahi geese ayaa kormeerka madaxweynaha kadib saxaafadda la hadlay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu geekmay baa aad iyo aadanka faraxsana intii madaxweynihii maamul goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis maxamed lafti gareen usu booqasho dhankaseeda dhaawacyadii dagaalkii eedkan ula saayay oo ku dhihi magaalada mise tuulada abal runtii maybaa niigata dhiirigelin io farxad iyo nay muraala niigata ciidanka guud ahaan mayba dareemayana yani garab istaag fayla oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd oo kumidayay madaxweyne cabdicasiis lafta gareen oo geekaba yani dhaawacyada isbitaalka yaali guud ahaan usa halhal hangalan gaadi yani eedna waliba waha yani hangarab surmeyhanka do-aay waana an dhiiri geli yani waana eed lanka dadaalay yani bershona langaadi magaalada xamar langaadi bersho bay dhowu yaalan iyo xaalado ciidamadan dhaawacan dhammaantii usa eed waliba waa an la dareeri meel walba yo roogan runtii eeda farxadnin keeta eedana handhawaayana mayba rajeeya mar walba yani intii saas lingarab surma unin mayba ballangaadana intii cadowga guud ahaanba lanka aragna gobolkan oo guutadan waliba ku arramiyaas maybaan rajeeyana gobolka guud ahaan intii waliba ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan guutadan sagaalaad sadhabe galantaanka dhegda howlgalada cadowga dhaka la dagaalamowna yani intaanka ekaane sii dareeran iyada amaasintii ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka bokool iyo kuwa dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxay ka wadaan gobolka bokool dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhanaa shabaab maxudin xusni universal t v xudur bokool magaalada muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha waddanka soomaaliya kulanka ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda guud ahaaneed ee dalka soomaaliya khaasatan buuqii hareeyay khudbaddii madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu ka jeedinaya xafladii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya warbixin arrinta ku saabsan waxaa muqdisho inooga soo diray wariyaheenna maxamed cabdinaasir ayaanle kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay kaga hadleen buuqii dhowaan hareeyay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya taa uu daah furayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kulankooda kadib ayay warbaahinta la hadleen waxayna sheegeen in haweenka soomaaliyeed sidoo kale ururada bulshada rayidka ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka ka soconaya gudaha dalka soomaaliya ugu horreyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda hina caashe shaacuur ugaas iyo guddoomiyaha hay-adda s w d c sahre maxamed axmed dowladda soomaaliyeed oo sharafka leh iyo baarlamaanka sharafka leh inay maanta wixii ka dambeeya ayan laysku qaqabsan doorashada doorashada waa middaan muddo dheer sugeynay waa middaan konton sano sugeynay maanta haddii doorashadii ilaahay hawada ka keenay oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaankuba isku raaceen da wixii kaloo noo dhibana waa maxay waa gardaro inaan hadalno dhahno doorasho ma rabno doorashada waa saas oo laga hadlaa anigu runta ila muqubano aada ila xuntahay annaga doorashaan rabnaa madax bannaaniyaan rabnaa xornimaan rabnaa qofkaan rabnaa inaan dooranaan raalli ku nahay maxaa jira xisbiga guduudan iyo xisbiga cad markaan aragno kiin anfacayana annaga haween gelaynaa qabiilna uma gelayna waxaan u gelaynaa gabar mustaqbalka soomaaliyeed dib uga fikiri karto inteen ka soo tagna inteen u soconnaa dhahayso warka inaan badiyo ma rabo ani maanta waxaan rabaa inaan sheego meeshaan u socono waa naqaanaa meeshaan kan midan waa naqaanaa hortana wiilashan lagu dilay dadka dilaa taagan raggaynaa lagu dilay dadka dilaa taagan impunitiga inuu dhammaadaan rabnaa inay dhammaataan rabnaa isla xisaabtan inay timaadaan rabnaa waxaynu ku imaan kartaa markaan qabiil meel dhigo ee aan qarannimo u gudbo ee ku imaan kartaa qaranna lagu leeyay demokratic waay sanadkan aan ku fufno
سيرته كنت ماذا إلى ونحن نقفك تا هذا نقبل كسوقش لكن أفرت النظيفة جليس قبل جبدي وحال كاسك هاللي أجاسما هي أدى SSWC آمنة حاج علمي يا فاطمة أحمد عالن عمر وزير صون قطعي قولي شرعي دشنت والنظامك يا كلامبينت يا شرعي قالوا قف اللي يدل قوم دوا دعوني سمعني كاس قفل بوا في سنة هي وحنو ديار قرون إن الأغاني ودكم ماشوا السعودة وحنا هي الدولة ديادة حلبانة ديادة شرعة تشياش ديادة ولا فيرن هي حتى قيلة كيرت تاسونا ما فرحت قلين مرك نما فرحت قلين وقح معنا وقحنا وحن قحنا هي مدحوينا كستا والربا إنه شقي سكتوا إن العرقلتي وقحنا هي قدوميها بارمان كان العرقلتي مو أقولين برام نسترك مو أقولين حلبانك مو أقولين مسيرك مو أقولين قف الربا حسنا الدقوة إن الورا الربا waad ogtiin aray walba dad walba waxbay malaaka baxaan markii arinta baarlamaan ay tiri awl deputat iyo baarlamaan parliamentarian baa la dhigi jiray laakiin anaga waxaan keenay arayga ah ee muxuu aha xil dhibaan yaani qofka xilka dhibahayo marka waxaan jecelnahay xil dhibaanadeenu inay yihiin xil dhibaanada baarlamaanka uu ugu jiro rag iyo dumar ba sifa kasta ay ku yimaadeen ba inay noqdaan kuwa xilku u dhibahayo oo mas'uuliyadiisu ay la culus tahay oo garanahay magara waxaan xilkan la saaray inuu san sahleenay inay dadku masilaayaan la hadli maayo qolo walba dad xun waa ka soo baxaan xil dhaanada ka hadli maayo kuwa xilka dhaamay ka hadli maayo maxamed abdunaasir ayaan leh universal tv muqdisho guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka jabuuti ayaa booqday xabsiga dhexe ee waddanka jabuuti waxayna warbixin dheer ay ka dhageysteen fuad yuusuf cali oo ka tirsan ciidamada cirka ee dawladda waddanka jabuuti isla markaana ku xiran gudaha xabsiga warbixinta ku saabsan waxaa jabuuti inaga soo diray wariyaheena axmed cabdikariin maxamed guddiga xuquuqda aadanaha jabuuti ayaa booqday xabsiga dhexe ee gabood ee magaalada jabuuti waxayna halkaas kula kulmeen laba xidigle fuad yuusuf cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka jabuuti una xiran dawladda waddanka jabuuti kuna aadeysan dembiyo kala duwan duuliye fuad yuusuf cali waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa xabsiga horta walaal magacaaga noo sheeg fuad yuusuf cali waxaan ku weydiin lahaa arta marka kugu horeysa xaaladaada caafimaad arta bal iga waran waxa weeji xaaladeeda caafimaad xaggan waxaan soo galay levantian markaan soo galay سولي البليجي قو يربليسي. بعد 2 jours ماشي أمريكا كجرو وح لغها أيها قو قاي وادر كتير سووس. أنا لا يهاي. درماتولوج بنو بحنا هاي. جرك هيجا إكت. ليلي مهدي جرو. رير كهيجا إن الله الله. أنكو راه تقبض بنكو لحجرا دت كهيجو يدو دنيا. وردت كهيجا بلعنوش هيجا إن قبض كل لحجرا والإيدي تلفون. نبرنا شقيس. حلقي كهيجا يمدين ولا كيو. نبرضني وح الله يهانو problem allergic بنا. إيجين كهيجا منس. marka way ugu dhaceen waqti aan lab demisnafki uut way ugu dhaceen waan ka bogsaday laakiin si halkan marka dib u galay waxaan dib ay ugu soo baxeen waan u sheego waxaan ku yiri war doktor ba iswaaniye jirtay aan huda cali bala raa waa dermatolog waxa fursata biltiye war idir ilaahay ka baqo ana imika waa doktor wad la kulantay haa ma jiraa haa laba doktor ba shalay imiday aan doktor yasmoor iyo xamedu ayaa imiday marka وحالتي دي دوما أركان وحيقول هذا وين أكو درنا بيلون أو ما أركتنا لو صوب برو وهم كل فوادو ها إن وحالي جي محكمة داخل ها مركي لو صوحري ها وده إنت لك ده بديت بمحكمة الدبلوماسية مالتي وجهر مالتي لفانتي أفريل بحاجة اللي كان أو سكرتين السنور كي كان لفانت دو مالتي كل كتب وحالي جي بركي دم بياش يدي بو آخري وحيقول لي ما أفوكابا ضب ما هتاي مسا مسامح هذا أنا ديكلاراسيون ما سمعني avocat banu bahane benedi avocat gi salu a pris plusieurs jours sudu ila kulmi laha oo ma aragtay aniga xaaladeedu soo arki laha waxaan kulan ku waydiin ene fami gab ha werka ha ma ku yimaadeen may imika way yimaadeen darra toole iyo shalay way yimaadeen waa lay ogolaaday darra iyo shalay way yimaadeen inamadan en penitentiaire ha واحد جردي له اه واحد ديبو كره اي كو غيستي مي جرت مي مي مجر انجباد رك يغو اسكبدا اي سو غلانه ان اي الى حدلان با كمدنو عهيد انو سيل دوس كو جرا يلمي هادلين با وكنس اه وهان اوغاني ان تليفون كاغا شارجيسني سو سا
رالونش رالونش ها ورن ورن ها أسكرتان ها أحمد عبد الكريم محمد يونيفرسال تي في جيبوتي isla wadanka Djibouti ayaa waxa shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha gudiga xuquuqda aadanaha ee wadanka Djibouti wuxuuna kaga hadlay shirkiisa jaraa'id waxyaabihii ay kula soo kulmeen xabsiga dhexe ee wadanka Djibouti warbaahinta ku saabsan waxa markii loo soo diray wariyaha Ahmed Abdikariin Maxamed gudoomiyaha gudiga xuquuqda aadamaha Djibouti Sulaymaan Umar Udin ayaa waxa uu ka warbixiyay shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa booqasho ee maalintii shalay ku tagen xabsiga dhexe ee Gabood xabsigaasi oo ku jiro laba xidig le Fuad Yusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka una xiran dawladda Djibouti dhawaan xabsiga dhexdiisa isaga soo duubay fiidiyo oo kaga cabanayo cadaalad darro ku haysta xabsiga dhexdiisa iyo daryeel la'aan kaasi oo siyaabo kala duwan looga falculiyay waxa aan socdaalada booqashooyinka u sameeyna si aan u hubsano in mahaabiistu sharciyooga la dhowro sida ay sheegayaan in ahdiyada adduunyada ee ku saabsan xuquuqal iisaanka suu komisiyonga uu ka madax yahay walaalkay Maxamed Faarax Khayrdoon oo shalay igu helinayay halkana jooga su komisiyonka waxa ahdigaasi waxa uu si gaar ah u ilaaliyaa jirdilka inaan loo geysan qofba ina qofka bila aadanka wax shakhsiyadiisa iyo jirkiisa naaqusayana aan loo geysan taasaanu ilaalinaa oonu sanad walba ku tegnaa kolka booqashadii shalay sidaas taasun bay kuwii hore un bay ka mid ahayd seriir duus marka la maqlo dadku waxay moodaan qol keligii ah oo inqaab gooniya leh waxaan halkan jeclahay inaan ka xaqiijiyo horta oon anagu indhahaygana ku aragnay horey una u aragnay aanu shalayna ku soo aragnay ina seriir duus ay tahay 12 qol oo isku mida oo loogu talagalay maxaabiista laga ilaalinayo inay dadka kale maxaabiista kale la kulmaan waxaan intaa ku dari 12 ka qol waxa ay leeyihiin daarad ay wadaagaan oo maxaabiistu ku leersan karto 12 ka qol ku jirta Fuad wuxuu ku jiray qolka shanaad 12 ka kalena maxaabiis kale ku wada jirtay qolkaasi qol walba wuxuu yahay 12 kaas qararkiisu 4 meter baaciisuna 2 meter waxaa u bannaan 3 meter wax ka badan qarar ahaan baa ahaana 2 meter oo u seexan karo u salaad ku tukan karo u danihiisa kale u qabsan karo qolalkaas mid walba wuxuu leeyahay marawaxad tabalofoonka leh tabalofoonka kalulata waxaanu soo aragnay iyo wixii videoga ka muuqday ay kala gadiisan yihiin ayayna cadaneysaa taas anagu umeen tagine waxaan u tagnay dhammaan maxaabiista reer Djibouti ayaanu u tagnay oonu soo wada eegnay wax jirdilo oo lagu geystay ma jirta Fuad wuxuu ku jawaabay maya wax jirdila oo la ii geystay ma jirto Ahmed Abdikariin Maxamed Universal TV Djibouti
way hadda wadaal weelkan kala socotaan waa television ka caalamiga Universal Studio ee magaalada London. Roobab xoogan oo ka daay qaar kamid ah ama qayb kamid ah gobolka Bari ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ku nool deegaanada hoosimada gobolkaas. Waxayna dadweynuhu ay la hadleen warbaahinta iyagoo sheegay in roobabka xoogan ay gooyeen qaar kamid tubooyinkii biyaha iyo sidoo kale wadooyinka dhexmara deegaanadooda. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaha Maxamed Madani. Roobab isxilxiyay oo ka daay degmada Ufeyn ee gobolka Bari ayaa saameyn xoogan ku yeeshay beebabkii ay biyuhu u soo mari jireen gudaha magaalada, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan degmada Ufeyn. Waxaa xilligan socda dadaallo ay dadka deegaanka si isku tashi ugu wajahayaan xal u helidda sidii dib loogu samayn lahaa beebabka biyuhu u soo mari jireen magaalada oo ku burburay roobkii da'ay. Waxaan na helay roobab mihigaana, waxaanu ku cabbi jirnay tuubo beeba oo qar ka timaado cal. iyagu caaq waxay saarayeen buurali tuubadii beebka ahayd waxa naga soo qaaday roobka mihigaanka ahaa ilaa iyo 2008 dibaa la degay Ufeyn ilaa 2008 beebkaas aanu ku cabeynay waxa go'an tuubooyinkii waxa go'an wadooyinkii la soo marjay hadda in waxa weynaa shan bari ah degmada Ufeyn way uman tahay biyihii lagu cabi jiray 16 doolar waxa lagu cabayaa maanta 20 doolar oo laga soo urinayo eeriyada ee ku dhow degmada Ufeyn iyo xareedda Macabeyd dadkii degmada Ufeyn jooga dhan way rumeyeen biyuhu waxay iman karaan socod waxay biyaha heli karaan xareeddu intay jirto waa 4 maalmood 5 maalmood ugu badnaan 10 maalmood haddii aan waxa laga qaban waxaa ku soo wajahan masuuliyad waaweyn oo haraada ilaahay nuguma keenay ilaahay waxaan ka baryaynaa in ceelkaas hagaago dhinacooda maamulka degmada Ufeyn iyo waxgaradka degmada ayaa gurmad ka dalbanaya dowladda anoo ku hadlaya gudoomiyaha degmada Ufeyn waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay degmada Ufeyn gurmad degdeg ah waayo arrinta maanta culayska soo saaray waa arrin iyada ka fog ka awood weyn biyihii soo roobkii da'ay Axmed Walban Santeed ayay leedahay waxay u geysatay dhibaato aad u adag ceelkii oo dhan bay duugtay waxaan u mahadcelinayaa bulshada degmada Ufeyn ku nool oo maanta dhammaan isugu soo baxay qarka iyagoo ka qabanaya say biyaha u soo celin lahaayeen aad iyo aadna ay ugu adagtay arrintaas oo ku culus tahay hay-adaha deegaan bixiya culimada diinka aqoonyahanka qurbajoogta dowladda federaalka iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanin waxaanu ku codsanaynaa inay dalka dadka wax u qabtaanin maanta shan bari waa ooman yihiin 4 iyo 10 bari oo dambena shaqadaas waa soconaysaa iskumana ay filla oo arrintaas soo wajahday sida kale tayadan ruuxeeda waxaa go'day degmadii buundadii degmada Ufeyn oo loo isu xirjiday Boosaaso iyo magaalada Ufeyn kasoo biyo yarida soo wajahday degmada Ufeyn ee gobolka Bari waxaa sidoo kale roobku ay saameyn ku yeesheen jidadka muhiimka ah oo biyaha roobku gooyeen Maxamed Madani Universal TV Boosaaso magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagaga hadlayo muhiimadda ay leedahay dhowrista sharciga lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka ka qabgalayaasha kulanka ayaa dowladda waddanka Soomaaliya ka codsaday in ay meel mariso sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga warbixinta ku saabsan waxaynu soo diray wariyaha Umar Maxamed Soomaane kulankan dooda oo soconaya muddo 2 cisha isla markaana ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Banaadir waxa muhiimadiisa uu yahay codsi ay u jeedinayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasi oo ku aadan meelmarinta sharciga gudniinka gabdhaha maadaama lagu gudo jiro xilliga kala guurka iyadoo hore ay sharcigan u soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya agaasimaha waaxda jinsiga wasaaradda haweenka iyo xukuumadda Soomaaliya Saadiye Maxamed Nuur ayaa ugu horeen shirkan ka hadashay marka si isku duub ah waa in sharciyada lagu dhowrayo xuquuqda gabdhaha yaryar iyo haweenka in dawladdeena ay ajandayaasha ugu horhoreeyay ay ku darsato muhiimad gaarna ay siiso sidii loo ansixin lahaa isla markaana loo dhaqan gelin lahaa qaar ka mid ah haweenka ka qayb galayay kulankan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqam ayaa ugu dambeyntii codsi ku aadan ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha u diray golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya halkan oo ay joogan gabdhihii gobolka Banaadir oo marka gobolka laga hadlaayo anagu aan maartay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan ku matelayna bacdama aanahay gabdhihii caasimada ku noolaa maamulka gobolka Banaadir ugu jiray waxaan rajaynayaa marka qof walba fikirkiisa wuxuu ku biraayay in aan ku xoojino
sharciga hor yaala golaha wasiirada oo ma aragtay zero transi muxuu aha maxaan ku dhahay ii sheeg la rabo in gudniinka fircooniga lagu yareeyo ama lagu ciribtiro ama se looga hortago midka la rabo baa la dhaho waxaan leeyahay dowladda aan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban gabdhaha soomaaliyeed siday u dhan yihiin maanta halkan ay ku sugan yihiin waxaanan u taagannahay oo nu ku celcelinaynaa inuu noo ansixiyaan ajantahaas hor yaalla wadnay waxaana hadda u taaganaa maanta dowladdeenna sharafta leh inay baasgarayso sharciga gudniinka fircooniga iyadoo meel kastaba laysku raacay inay maarataa si wanaagsan oo uga socdo waxaan rabnaa inay tixgelinteenna haweenka meel kastoon joogno ay maarataa ay qaataan ama codkeena oon geed dheer iyo geed gaaban la fuulnay wasiiraddana ay hormuud noogu tahay soona diyaarisay waxaan dowladda sharafta leh ku codsanay inay baasgarayso hawshan wax badan aan ka soo hadalnay oo gudniinka fircooniga dadka uu diloodayna waaba dadkeenna oo waaweynka ah oo aan kabaabyo helin aan maqas helin oo sakeen la raacsiiyey waxooda ilaa haddana in yaroo maan gaaban ayaa wado laakiinse waa cod dhow iyo cod dheerba waxaan leenahay qodobadii afarta ahaa uu naloo akrinayay in la ansixiyo oo haddii la geeyo baarlamaanka ay odayaasha noo ansixiyaan aynan ka leexleexanin oo inay yihiin wax muhiima waxaane oo qofta nolosheedii ay la xiriiraan ay tahay gabar cumar maxamed soomane universal tv muqdisho madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan lafta gareen ayaa xariga ka jiray xarunta suuqa xoolaha ee magaalada xudur ee gobolka bakool xafladda xariga jarka xarunta cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya warbixinaanta ku saabsan waxaa magaalada xudur inooga soo diray wariyaheena maxudiin xusni xarig jarkan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed uu maanta ka sameeyey xarunta saylada xoolaha lagu iibiyo ee degmada xudur ee xarunta gobolka bakool waxaa ku weelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo madaxda maamulka gobolka bakool iyo kan degmada xudur goobtan madaxweynaha koonfur galbeed xariga ka jiray ayaa waxa ay qaadatay dhismaheeda muddo dhowr bilood ah waxaana ka shaqeysay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed dhulkan dhulka dowladda lahaytiyo maamulka galanta kaayo oo maalku gadna waylinka talagana in shacabka mase linku faa'iidey wiinyi suuga ilaa koon koon waa wareeg waaye marka suuqa antadhan way baa linka talagalay suuqa hoola in shacabka dego mase shaqsi dega walan diidi arrintii way buu ahaa waray linka guulaysay low dhul shaqsi haysta fadi nagadbadi dhibaatada maana dhaba la kulma fadi mukhtaar maxamed guuleed waa wasiirka xanaanada xoolaha koonfur galbeed waxa uu ka hadlayaa goobtan iyo waxa lagu qabanayo mudane madaxweyne suuqa xoolaha degmada xudur saad arag ahayto waa suuqa xoolaha anka weyn ee dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya waana ka casrisan dhisma ahaanna saad aragti gudaha waliba kiyaalehe qol xafiisa linka targalay inay isticmaalaan dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda ay isticmaalaan linka targalay iyo lama musqulood oo linka targalay in bulshada iyo maamulka markaas suuqa xoolaha ka shaqeeya inay isticmaalaan saasoo kale waliba kiyaalo gudaha in aad aragti baraagyo kiyaalo oo linka targalay in xoolaha meel u nasheeno maadaama iyo nafliyeyn in iyo biyo isku waraaban linka targalay dhismaha derbiga soo raaban in sheeg waa 100 mitir oo isku weerar suuqa xoolaha dhulkun banaan oo weyn oo dhan usuul leh maamulkan waliba ka amaananayona qaabkii wanaagsan haytiyo hantiyan dhulkii dowladda oo in shacabku la wareegan iyo ku difaacaana mas-uuliyadda iyo qaadan ka amaanan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo xubnaha booqashadiisa ku helinayay ayaa qeyb qeyb u indhindheeyey goobtan oo leh xafiis iyo weliba baraag ay biyo ka cabaan xoolaha nool ee xalkan lagu iibinayo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa ka mahadceliyey dhisitaanka xaruntan isagoona ugu baaqay maamulka iyo dadka halkan ku shaqaysan doona inay ilaaliyaan waalay ii muuqatee inii shaqo fayle la qobadi waran ka mahadnagay maamulka degmada oo galan fayle ku jeysadi wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashruuca
كالنت إن كمهم سنعيش ودي يتيس بلاس إن تبقى إيدي إذا ما هتسيني والفعل أو إيه إنك باهنا يبلشده حضرنا باهنا يتجال سوبي وأنا سدحت أن أرجع هنا ولاني موقع السوق حولها أو سدوا وزير كشيء إنك فعل هاي يكون فرق البيت أنتوا أن أرجعني ولل كياب السوق حول سدح بقى إنك سو مالي ده ولل والسوق حولها ولل الجي من اللي بلد كن كفك والحنانة أملا والدريال أملا ووالس كل أيره دربي إسكولا في هاتا مل لهر جلون هاتا مل السوق حولها أرجني مركب كان ولا سلين كمان ولا وها دربيون اسمهم حفيز ك بركتة مسقلو انتاسو ما دون ولا لنا إيدي إيدا ما هتنتين goobtan madaxweynaha xariga ka jira ayaa kamid ah mashruuc hore madaxweynaha Koonfur Galbeed u dhagax dhigay isla markaana lagu guuleystay in dib u hagaajin lagu sameeyo muxdin xusn universal tv xudur bakool qaar kamid culimada diinka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Kenya ayaa sheegay saameynta oo ku yeeshay cudurka coronavirus qaar kamid dugsiyada waxbarashada ee lagu barto quraanka kariimka inuu yahay mid balaahsan ama balaaran waxaan culimadu ay sheegeen inay dhiri gelinayaan sidoo kale aaladda internetka ay imi ka qaar kamida ardayda dugsiyadu ay ku bartaan quraanka kariimka gurbaxnaanta ku saabsan waxaan u soo diray wariyaha Sade Cabdi Tahliil ayadoo cudurka coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee nolosha ayaa waxa uu si weyn u saameeyay madrasooyinka lagu barto quraanka kariimka ee ku yaala magaalada Nairobi sida uu TV ga Universal u sheegay gudoomiyaha madalada quraanka kariimka ee dalka Kenya Sheikh Osman Riba dugsiga quraanka iyo cudurkan coronavirus ee qaabku u saameeyay runtii waa mas'ala aad muhiim u ah in laga hadlo dadka muslimiinta runtii madaxda iyo dhamaan culimada inay ka hadlaan runtii looga baahin waa waqti walba maxay yeeli gaar ahaan Nairobi madaristi waxay ku jiraan guriga ay ku jiraan oo ma in badan madaristi malaha goob wax lagu barnaayo ayga malaha waa kirewey kirihi wili waa qaalisi ah oo aad iyo aad u badan waxaan qaybayaa waxa la xiriir madarista bisha saddexaad oo hadaan wax lagu jira bisha lixaad ayaa lagu jira marka waxa waye saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad waa afar bilood kaamil ah waye hadana runtii isharada muqota wili uma ekeen in la furo doono waqti dhow oo sida madaxweynaha ka dhawaajiyay bisha sagaalad ayaa laga yaabaa in lagu hirto wili aan la sii hubin saweet waxaan u baaq u joodinayaa gaar ahaan macallimiinta inay dadaalaan qaabkan online ka ah ama Zoom ama Skype ama WhatsApp ka noqdo inay waxbarashada ay ku wadaan quraanka aan la joojinin gudoomiyaha ku xigeenka madalada quraanka kariimka ee dalka Kenya Sheikh Hussein Hubiye ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka warqabaan madrasooyinka lagu barto quraanka kariimka xilligan adag ee adduunka uu saameeyay cudurka COVID-19 waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo annagoo ah maamulkii madarista quraanka kariimka ee Kenya dhamaan muslimiinta khayrka jecel gaar ahaan Soomaalida Ilaahay subxaana wa ta'ala uu gacantooda wax geliyay oo muxsiniinta in ay u nuglaadaan oo ay u gacan dabciyaan madarista quraanka kariimka si waad ogtihiin xilliyadan adag oo hadda lagu jira sadaqada iyo khayraadka la bixinayo way ka ajir badan yihiin waqtiyada kale ee caadiga ah marka waxaan ugu baaqayaa dhamaan walaalaha muxsiniinta meel kasto joogaanba oo khayrka jecel in ay juhdi iyo garabista ku bixiyaan madarista quraanka kariimka lagu barto meel kasto ay joogaanba dal iyo dibadba waayo xanuunkan coronavirus waa mid saameeyay caalamka oo idil maadaama caalamka oo idil saameeyay waad ogsoon tihiin waxbarashada quraanka kariimka iyo waxbarashada maadiga iskuulaadka maadiga iskuulaadka waxay leeyihiin wasaarado waxay leeyihiin dawlado u doodayo waxay leeyihiin wasiiro u qeylinaya 24 saac laakiin waxaad moodaa madarista quraanka kariimka iyo goobaha quraanka lagu barto alihi quraanka soo dejiyo munasilka aha ka sokow cid u doodaysa way yartahay Sade Cabdi Tahliil Universal TV Nairobi
بغلال قفايا مقالة بور رمسالة دا جناسة دا كتو كده إلهي ونحريستي قناعسة دا أبيب جبريل نور يدو آسك مرحوم كي كيقيب قلين قناعسة تو سياسيين لن يرى يقيبه كلي قدسان برشاد كنول قبل كأوضل وربحنا تاكوساب سنوحا مقالة بور رمينو قصو دري وريهن حسين عطايا ilaahay naxariistii janaaka waraabiye waxa maanta halkani oo aad deegaanka hololka oo ku taala galbeedka magaalada boorama loogu sameeyay asqaran allah uu naxariistay marxuun abiib jibriil nuur oo kamid ahaa waayeelkii wax weyn ka soo qaatay dib u dhiska qaranka somaliland muddooyinkii uu dambeeyayna kamid ahaa ganacsatada dalka somaliland walibana ka yagleelay magaalada boorama hotel ka soo oo waqti xaadirkan isagu waa mid kamid ah hotelada ugu casrisan geeyga soomaalidu ay degto aska marxuumka ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro ka san xukuumadda Soomaaliland wasiirro hore ganacsato siyaasiin dhalinyaro iyo waliba culimaadiin madaxda dhaqanka ee dalka Soomaaliland markii loogay salaada jinaasada ee marxuumka Ilaahay naxariistii janaaka waraabiye ayaa waxa taasi tiiraan la u diray ehladii qoyskii qaraabada uu ka baxay dhamaan bashaab weynihii iyo masuuliyiintii ka soo qayb galay madashaasi Ilaahay naxariistii janaaka waraabiyo Haaji Abiib Jibriil Nuur oo runtii maanta aan joognaaskiisi waxa runtii ragii magaca weyn iyo kulahaaba jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ahaa ragii go'aansaday in Soomaaliland runtii waa maal gashado ee antidiisa inta u badan ku bixiyay sidoo qarankani u taabagalaa Ilaahay baan naxariis uga baryayna maanta inagu waa inuu duceyno horumarkana qof ku suntan buu ahaa waxa weeyaan waa waslad miisaan la ayaa naga baxday bedelkeedii Allah ina siiyo bedelkeedii Allah ina siiyo ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabada uga baxayna samiriyeeyaan Allah ka siiyo Ilaahay baan isaga u baryaynaa intii waajib naga saarnaa baynu gudanaynaa inaynu maydno inaynu ku tukanno inaynu kafarno inaynu aasno waxaynu ugu daranaa Ilaahay uu weydiinna Ilaahay uu naxariiso askii marxuun Haaji Abiib Jibriil Nuur waxaan leeyahay Ilaahay samiriyeeyaan ka sii gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii waxaan si gaar ah uga taaseen dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland abiib waxa tiir dhammaan bulshada oo dhan marka ay ku tiirsan tahay wuxuu ku nagu oran jiray markaanu yarayn war waddankeena aan u soo shaqaysanno wax ka qabanno war waddankeena aan u soo shaqaysanno wax ka qabsanno oran jiray ilaahayna uu la qabto oo uu soo shaqeeyay waxa uu ka qabto magac buu ku yeeshay abiib allah uu naxariisto naxariistii janna allah ka waraabiyo marxuumka aanu aaskiisa joogno waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo eelkii qoyskii iyo ummadda uu ka tagin samiriyey man allah ka siiyo gaar ahaan soomaaliland oo dhan inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay waa runtii waa geeri naxdin leh laakiin cudur joogsan kartaa waqtigu ma jirto runtii wuxuu ahaa adoon aad u wanaagsan oo nolosha qeybaheeda kala duwan waddanka iyo dibaddiisaba wax badan ka soo qaatay waxaan halka taxsi uga dirayaa ehelada iyo asxaabta gobolka awal jamhuuriyadda Soomaaliland marxuun Abiib Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Boorama maanta ayaan taaba taxsi uga diraya marxuum Abiib Jibriil Nuur Axmed allah uu naxariisto eheladiisii iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo asxaabtiisiina samiriyey baa allah ka siiyo dhammaanteenba samiriyey baa allah inaga siiyo walaalkeen in muddo kar uu ahaa maanta aaska halkan joognaa waa Haaji Abiib Jibriil Nuur Axmed naxariistana allah ka waraabiyo luxudka allah uu nuuro tarkadii ehelku ka tagay samiriyey baa allah ka siiyo dhammaan qaranka Soomaaliya ummada Soomaaliya ummada Soomaaliya sabir ila Allah ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Hussein Atiye Gaafna Universal TV Boorama Masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay la wareegeen qalabka caafimaadka ee ka hortaga cudurka COVID-19 waxaana masuuliyiintu ay sheegeen in qalabka ay gaarsiin doonaan goobaha caafimaadka ee ku kala yaala guud ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka Hirshabeelle warbixin arintaa ku saabsan waxa magaalada Johari nooga soo diray wariyaheena Ibrahim Ali Noor agabkan caafimaad oo ah mid loogu talagalay in wax laga qabto ama lagaga hortago cudurka safmarka ee coronavirus ayaa maanta waxaa la wareegay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxayna ka timid hay'adda NISA Foundation oo u soo wakiilatay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle agabkan ayaa waxay ka kooban yihiin qalabyo kala duwan oo ah mid markaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo dhammaan bulshada ku nool Hirshabeelle waxaana ka mid ah caagaga lagu gacmo dhaqdo iyo agabyo kale oo dhowr ah kuwaasi oo wasaaradda ay doonayso inay gaarsiiso dhammaan bulshada
وزيرك وزارة قرشين تدولة قبلتك هيرشب الله إسماعيل محمد نور وزارة عافماتك هيرشب الله أكبر كم كوريجي أي شيء إن ويهي مد وحبدا أطري دون بلشدة إن أنا قدونا ألعاب قلب عافمات لوغو تلقى كورونا فيروس أنه قصو كان دولة عاصمة دولة قبلتك هيرشب الله أقب كاس وحنك قدونا ونغا سو غاري او انغا نلا سو مرسيو نسو غارسيساي هياده نيس فاونديشن وحا اغاب كاس اصل كيسا دنبنا او كييميد ايو اغاب عافيمادو اسوغو جيرو ماسك فيسكا سانيترس وحيابها لو استعمالو وحيابها غعما دق لو استعمال عاغا غواوين او ان فيلايو ان لوغو فرسمي فرسمدي اوغو هوريسي دولتو سومالي فرسميس اي تاهي او معناها هورمركا لا غاري كاميد اه waxaa kamid ah qalab loogu talagalay wacyigelinta oo posters iyo wax la mid ah oo wasaaradda faafinta isticmaali doonto dhinaca kale wasiirada dawladda wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxuddin Muqtar Macalin ayaa sheegay agabkan maanta la soo gaarsiiyay in ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool deegaanka Hirshabeelle xafladan runtii qiimaha badan oo aan kula wareegayna agab caafimaad oo naga soo gaaray ida Nis Foundation ama Nordic International Support Foundation oo runtii noo soo marsiisay wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii agabkan soo wasiirka hor u sheegay waa supply aad muhiim u ah cudurkan COVID-19 oo ka kooban qaybo kala duwan ugu muhiimsan yihiin BBE looga hortagay ama ay isticmaalayeen dadka ama dhaqaatiirti babaxda caafimaadka ee ka shaqeynaysay xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale waxa uu ka kooban yahay ama waxa qayb ka ah joodariyal runtii iyo waxa loo yaqaan mosquito netis ama sisiriyal mamareekan ee weyn runtii waxa sidoo kale qayb ka ah agabkan soo gaaray aan halkan kula wareegayno markaas face mask-yadi qalabki markaas loogu talagalay farxalka runtii waan ugu mahadcelinaynaa Nis Foundation agabkan aad muhiim ku ah ka hortaga cudurka COVID-19 Ibrahim Ali Nur TV Universal aad iyo aad umahadsan yahay wariyaha Ibrahim Ali Nur oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Jowhar magalada boodle ayaa laga furay xarun cusub oo yeelanaya xisbiga nabad iyo nolol iyo furitaanka xarunta cusub ay ka qayb galeen qaybaha kala gadisan ee bulshada ku nool magalada boodle warbixinta ku saabsan waxaanu soo diray wariyaha Cabdi Qaaliq waxaa maanta laga daahfuray magalada boodle xarunta xisbiga nabad iyo nolol ay hoggaaminayaan madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya waxa ugu horeyntii halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga nabad iyo nolol ka furay magaalada Buuhoole xaruntan ayaa noqonaysa xaruntii ugu horeysay ee laga furo dhamaan gobolada maanta dhalinyaradii taageeradii misaalada aad hadal jeen xal ka xusuusan uga jiraan waxaan hambalyeynaa deegaanka aan nahay magaalada Mustafa Soomaaliya waxaan doonayaa oo aan halkan aan u baaqayaa bulshada deegaanka iyo bulshada gobol ee ku soo xilaan oo ku soo toosan in ay xasaanadoodii iyo xuquuqdoodii maanta ay xafiiskan dalabka dhalinyarada ama xafiiskan nabadda iyo nolol xaruntiisa boodre ee gobolka Waqooyi iyo xafiiska Northern States of Somalia ay xilwe iska saari doonaan oo isla markaana waxaan dib u shaareynayaa sidii qorshuhu yahay in xildhibaanada shanta gobol ee Waqooyi halka ay wufta ay qayb qaadanayaan ay doorashada ka soo yeeshay boo la tahay xisbigaas aan ka waramaya xisbigu waa xisbiga ka soo jeedaan madaxweynaha umada Soomaaliyeed iyo wasaaraha umada Soomaaliyeed iyo waxaana ka gudoomiye Mahdi Guule oo ku yimid runahaantii rabitaanka shacabka oo aad aragtay maanta dhalinyarada u soo baxday xafiiskan wuxuu ka tarjumayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa runahaantii waa xafiis
حفيسان كو إيمان جوجوب وحفيسان كو إيمان من جعليسي 4.5 تولر وحفيس كو يميسان هرمو شاقي ربطان شعب أدمان تاركتان ضد اليرن إتالي وطاقن عد أدى سي أي نبضي نولو فردويان أجي كتري دونا حفيس كي نبضي نولو أرنهاتي الأركتان وإكسو عليسان دولة نبضي نولو إنتي حلك هايسي وحيالا فربولو أي خبطي وعنمات النهم جدي كرا إنما عنمات على حل بدل على دوله العاصمة ذلك وحكم إذا وحال أرض سان إلا اللي يرضي عذاري سو وحلقص هل عذل بسو عليه فاصلة وحال لهل كرام الحمد لله رب العالمين بيلا رضي الله الله حرقنا لكتر ما إن شاء الله تعالى حرقنا لكتر ما هذا الله هاي بوشلا عمرنا جرا كنا قبل كعين كرهم بوهلا وتغيرنا نبضي نورل هذا يعني تغيرنا نعم كل ده قبل جرا ده قبل ده مقوي جاران وعمان تعود قفر عسنا هاي وحلي هذا أنا عارف كتشرني إيش بيجي نبضي نورل عاد بروف عبد خالق عبد الرساق شامع عبد خالق غوداني ورك يونيفرسال بوهلا qaar kamid culimada diinka wax garadka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa warbaahinta la wadaagay mid kamid qoysaska qays kamid aan iraahdi qoysaska ku dhibaateysan deegaanada hoosimaada gobolka Togdheer waxayna sheegay in qoyskaanintooda badan ay xanuunsan yihiin isla markaana qasatan uu ku badan yahay cudurka dhimirka ee xagga maskaxda warbaahinta ku saabsan waxaynu soo koobayaa wariyaha Cali Daahir Maxamed Boos kayi baahidu waa imtixaan rabbi ku kala saaro sugnaanshaha iimaanka adoomihiisa muqaalkan waa qoys ka kooban 8 ruux oo dhamaantood qaba xanuunka dhimirka waxay degan yihiin goob cidla ah oo miya oo ku taala duleedka wqooyiga degmada Quryaale ee gobolka Togdheer waana dad yaraana woodin kharashkii ay ku tagi lahaayeen goobaha caafimaadka xaaladoodu waa mid argagax gelinaysa cid kasta oo aragta waxaan booqanay qoyskaasi si aan xaaladooda ugu gudbino ummada Soomaalida ee ku nool daafaha dunida Aadam Axmed Ismaaciil waa aabaha qoyskani oo qaba xanuunka dhimirka waxa uu ugu baaqay ummada Islaamka inay gargaar u fidiyaan Muuse Cabdi Ismaaciil waxa uu ka mid yahay ehelka qoyskani waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan sidoo kale Sheikh Jaamac Cali Abdulle oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa ku baaqay in loo soo gurmado qoyskana dhibaateysan ayaa gacanta ku han jirtay ninkan dhashay reerka iskale ee dowladeeda taagan waa ka fursan weeyay inaannu dadka tusno dadka islaamka ee muxsiniinta soo dhaylayna oo dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan ee Soomaaliga waxaan ka codsanaynaa haddii uu reer islaamiga tahay community kale bulshada ay kala duwan tahay jaarto organizations ay tahay in wixii loo qaban karo loo qabto lix arruur halkan joogo lixduba ay xanuunsanayaan qaar waa xiran yihiin qaar hadlayaan qaar waa dhacayaan labadoodii waalidna iyagana xanuunkuwa ku jira way xanuunsanayaan waxaynu uga baryaynaa alle subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo waa dad xanuunsanaya oo runtii u baahan kaalmo u baahan wax lagu haya hadday tahay runtii kaalmay uga baahan yihiin dadka muslimiinta ee walaalahooda meel kasta ay joogaan nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ittaquu naara walow bishadi tamra naarta gaashaan ka samaysta waxaad iska xijisaan timir jeexeedna ha noqoteen marka ciddii wax tari karaysa meel kasta ay joogaan dadka muslimiinta inay soo caawiyaan baan ka codsanaynaa cidda ku howlan ehelkaana ilaahay waxa uu inuu ku asturo ayaynu rabbi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa khayr badan baan idiin rajaynayaa baraka allahu fiikum wa tacaawanuu cala albirri waaltaqwa
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. على داير محمد بوس تي في عالم جيم فيرسل برا. magalada muqdisho ayaa waxa kulan ku qabtay qaar kamid odayaashii wax garadka ku nool magaaladaasoo ay kaga hadleen codsiga madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ee ku aadanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee isla markaana ku saabsanaa xubnaha aqalka sare in loo qoondeeyo gobolka Banaadir warbixinta ku saabsan waxa ino soo koobaya wariyaha Umar Maxamed Soomaane kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda mid kamid beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya حاوجيت كيسو وحامد أي وجمهد إعلانيين مدحونها الصومالي محمد عبد الله فرماجو عدسي دوان وكتشي ذي فريتان كبرلمان كلابد الجلاء الصومالي كاسيو أحا إن متلات رسمي أحقبل كبنادر وكويا شغلها أقل كسرة وجاس عبد القادر وجاس يوسف جبيا وكوها اللي مجع أضياش سوق بنقابية كلن كان أي شجع إن مدحونها الصومالي وقاضي تلابد الله بهنا إسلامر كان حل جاد الله جسوا بيجي وعنا اوغاسكو هادل كيساسيو وطاو شاگي انسي ادا اوكاگا ديگا يو ان كوراستا بيشتان ايميكا شيركو دا اوكاقب سومي مغالادا مغدشو ان لغي كرين ميل ان احاين مغالادا كسمايو اي حرونتو قبل كجوبادا حوسي وعنا اوغاسكو حوسي ان ايسان عدناك اقبالي دونين ان كورسيگا بيشتان لغي يو ميل ان احاين كسمايو isagoo baaq u diray dadka ku haminaya arrinkaasi in ay ka waantoobaan isagoo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo u diray fariin ku aadan in aan la marin habaabin kuraasta beesha waxaan leenahay marka weynimada hal qodob uu baarlamaanka ka digayna inta kale way laabnaan doonaan sida aan sheegay kuraas meel bay yaalaan aqalada baarlamaanka kuraastoodu meel bay yaalaan meelaha ay yaalaan marka waa meelaha la yaqaan oo shalayba ay ka soo gashay beel walba kursigeeda la dhigay weeye beeshan kursigeeda waxay Soomaali weyn ogtahay oo golaha uu ahaa baarlamaanka qaybtii hawada ka qaaday ay og yihiin ay ka qaadatay ay og yihiin in la dhigay jubbada hoose in la dhigay gaar ahaan degmada Kismaayo inuu yiilay waxa loo dhigayna waxa weeye waa meelaha beeshu ay ugu xoog badan tahay deegaanka Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya meesha ay ugu xoog badan tahay waxaan rabnaa marka kursiga waa taariikh qabiilku ka tarjumaya waxaan rabnaa meesha suuleeyahay meeshaas meel aan ahayn inaan la gelin ayaan ka codsanaynaa dawladda federaalka ah ama goleyada fulinta ha ahaado oo madaxweynuhu ugu weeyahay ama golaha labada gole ee baarlamaanka ha ahaado aqalka hoose iyo kasarada hawlgalayeen meel kale inuu kursigaasi eelin ugu dambeyntii ugaaska waxa uu ka dalbaday dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in dadka dega degmada Kaxda ay helaan mudnaantooda ku aadan xuquuqda aasaasiga ah iyo howlaha lagu horumarinayo degmada si ay ula tartanto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir beesha waxay rabaan oo ragal wada fadhiyaan anigu afkooda ku hadlayaa ay ka yimaadeen degmada Kaxda ay ka yimaadeen degmada Kaxda waa ogtiin waa degmada 17aad ee ugu daayar dadku waxay soo dhashaan iyagoo qaayin oo aan waxba qabin boorka weynood ka yimaadaan dawladda ana gobolka Banaadir baa dhalay degmadan way qaawan tahay marka way qaawan tahay waxaa la rabay in ay ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dawladdu inay dhar u gado oo ay u xidha dhar saasa la rabay maal asaf lama helin kolkii laga reebo in ay si sharci ah degmada loo sharciyeeyo oo dawladdu u aqoonsato gudoomiye loo soo magacaabo ku xigeen loo magacaabo protokolkaas degmo ee rasmiga ah la siiyo Umar Maxamed Soomaane Universal TV Muqdisho qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada midooda Yurub ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Liibiya waxaana wasiiradu ay ku baaqeen in miiska wada hadalada dib loogu laabto oo ay soo farfariistaan kooxaha dagaalamaya waxaa dagaalamay ayaa taageero dhaqaale mid military iyo mid siyaasadeedba ka helaya wadamada kale gudisan oo dhowra oo taageer iyo labada dhinac ciidamada dawladda ayaa la sheegay inay taageero ka helayaan dawladda waddanka Turkiga halka kooxaha mucaaradkuna ay taageero ka helayaan dawladda dhowra oo ay ugu horeeyso dawladda waddanka Ruushka waxay ahayd toddobaadyadii tagay oo dagaalo culus ay dhaxmareen labada dhinac dagaaladaas oo keenay qasaare naf iyo maal leh intaba waxaa la arkay burburka qaybo ka mid ah deegaanada ay dagaalada xoogani ay ka dhaceen ama ay ka socdeen toddobaadyadii tagay shirka jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la kala qaato qalabka military iyo ciidamada is horfadhiya ee ku dagaalamaya gudaha waddanka Liibiya
وحين وزيرادو شركودا جرائد اي كو حسين اي قيب كقادن دوران دبو سوعلين تودا حدالو اي يشان لبادا دينا رئيس الوزراء هذا الكجرم الكاه وين إذا لقوم جعبا أنجلا ماكل أيام مال النمذي سنين توه حقيقت كتليفون ككل حرير تمدح وينها وضن كمصر عبد الفتاح السيسي أو أي كلا هذا شد قال هذا كسر عن يدل كليبيا أو أهو مت كم إذا وضن بدأ دريس كلا أهو وضن كليبيا وعيسد وكل رئيس الوزراء هذا الكجرم الكاه أنجلا ماكل حقيقت كتليفون ككل حرير تمدح وينها وضن كروشكا فلاديمير بوتين أو يوم وجس ولاع أي كقبته إن السيسي صعدان تقال هذا قول حياة دولة دل كليبيا يكوها معارضك waxay wararku intaas ay ku dareeyeen ciidamada dawladda waddanka Liibiya oo gacan ka helay kuwa dawladda waddanka Turkiga ay dagaalka ku qabsadeen deegaanada dhowr ah oo ay hore uga talinayeen kooxaha mucaaradka balse waxaa jirta dadaal dheeri ah oo ay wadaan wadamo dhowr ah oo doonaya in dagaalka la joojiyo waxay had maalinimadii sabtidii markii madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fitaah Al-Sisi uu soo jeediyay baaq ku saabsan in xabad joojin lagu dhawaaqo balse aysan taasi wali hirgelin ama aysan meel marin magaalooyinka sida baan oo dagaalku uga socda ayaa waxa ka mid ah magaalada Sirte oo ah magaaladii uu ku dhashay madaxweynihii geeriyooday ee dalka Liibiya Muammar al-Gaddafi oo dalka Liibiya ka talinaya muddo ka badan 4 sano wixii warar dheer iyo ku saabsan xaaladda waddanka Liibiya isbeddelka siyaasadeed ee gobolka iyo guud ahaan saameynta ee ku yeelanayso siyaasadda gobolka iyo dhinacyada kala taageeraya kooxaha dagaalamaya iyo xaaladda sida noqotoba hadii aad waxaad ku daawan doontaan warkeena dambe way hadda wadaal wariyaha kala socotaan wa telefishinka caalamiga Universal Studio heena magaalada London dalkii raisul wasaaraha hore ee dalka Sweden Olof Palme ee la dilay sanadkii 1986 oo ilaa ay taas la waday baaritaan la xiriiray cidii ka dambeysay dilkiisa ayaa la soo gabagabeeyay baaritaankaas waxaana arintaas dilka ninka raisul wasaaraha la dilay sanadkii 1986 wariyashii radio Muqdisho sanadkaas 1986 ka akhriyay warbixintaas radio Muqdisho kamid ah wariye maxamed axmed haaj cagmadhiga oo warbixintaas isha noogu hayay imankana inuu soo koobayay tan iyo markii la dilay raisul wasaaraha hore ee waddankaasi Sweden Olof Palme sanadkii 1986 waxa baadi goob loogu jiray baaritaan loogu jiray in la ogaado cidii ka dambeysay dilka raisul wasaarahaasi raisul wasaarahaasi dalka Sweden Olof Palme ayaa waxa la dilay habeen kamida habeeno bisha February 1986 isagoo isaga iyo haweeneyda u dhaxday ay sinimooga ka soo baxeen magaalada Stockholm oo ay u lugeynayeen gurigooda maalinimadaasi la dilayo ayaa waxay wararku sheegayaan in raisul wasaaruhu kooxdii u qaabilsanayd dhinaca amaanka uu fasaxay taasina ay keentay isaga iyo reerkiisu inay dhinaca sinimooga aadaan si ay u soo daawadaan markii uu ka soo laabtana isagoo dhexda lugeynaya markaasi nin hubaysan oo dhinaca dhabarka ka toogtay kadibna uu goobta ka baxsaday dad goob joogayaalaha ayaa waxay sheegeen inay arkayeen xabadaha dhacayay oo raisul wasaaraha lala dhacay dhinaca dhabarka laakiin aanay aqoonsan karin cidda ka dambeysa arrinkaasi dacwad xoog leh oo la furay waqtigaasi 1986 ayaa waxay ahayd mid furan oo lagu baadi goobayay in lagu ogaado shaqsiga ka dambeeya dilka raisul wasaare Olof Palme arrintaasi waa soo jiitantay laakiin aqritaankii waqtigan horaanta bisha juun 2020 ayaa la soo gabagabeeyay baaritaankii iyo dacwada iyadoo la sheegay in la ogaaday raisul wasaare Olof Palme raisul wasaarihii Sweden cidda dishay inay ahayd nin isaga laftiisu dhintay sanadku markuu ahaa 2000 ninka isagu dacwad oogaha ahaa ee baaritaanka ka socday oo lagu magacaabo Christer Peterson ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay inaan la magacaabi karin shaqsiga magaciisa eedana aan dusha looga tuuri karin si toosa maadaama isaga la fahantiisa uu dhintay laakiinse la aqoonsan yahay cidda uu yahay wararka ayaa sheegaya ninka loo arkayo inuu dilay raisul wasaaruhu inuu ahaa dadka aad uga soo horjeeday siyaasadaha raisul wasaare Olof Palme wararku waxay sheegeen inuu ahaa nin isagu ka shaqaynayay kambani dhinaca caymiska isla markaasina ka mid ahaa dadka isticmaala waxyaabaha la cabo ee markaasi maanka dooriya waxa uu ka shaqaynayay kambani dhinaca insuransiga loo yaqaano ama caymiska oo aan ka fogeyn sinimooga raisul wasaaruhu habeenkaasi uu daawanayay markii dambena xilliga habeenkii ahayd ee uu ka soo baxay ay dhacday arrintani weli lama helin gumici rasaastii loo adeegsaday raisul wasaaraha in lagu dilo laakiin aqritaankii shaqsiga ayaa la aqoonsaday wiil uu dhalay raisul wasaare Olof Palme oo lagu magacaabo Martin ayaa waxa uu u sheegay mid ka mid a warbaahinta waddanka Sweden in go'aankii saxda ahaa
dadka wax baaraya ay qaateen oo ay soo gabagabeeyeen dacwadii baadi goobkii loogu jiray cidii ka dambeysay dilka aabihii. Ra'iisul wasaaraha iminka ee waddankaasi Sweden ayaa isaguna waxa uu sheegay in dilka la dilay Olof Palme sanadkii 1986 ay ahayd dhaawac iyo tin xoog leh oo ku taagnay dhammaan mujtamaaca reer Sweden, maadaama ilaa muddadaas ilaa iminka aan la aqoonsanin cidda ka dambeysay dilka ra'iisul wasaare Olof Palme. Ra'iisul wasaare Olof Palme waxa uu ahaa nin siyaasi ah oo caan ka ah lagana jecel yahay guud ahaanba dalka Sweden. Adduunkana marka la fiiriyo, waxaa la qaybsiga siyaasadda dunida uu ahaa nin aad loo ixtiraamo. Arrintan ayaa iminka u muuqata inay tahay mid la soo gabagabeeyey oo dad badan oo ka warsugayay cidda lagu caddeeyo inay dishay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Sweden. Iminka la ogaaday inuu yahay shaqsi isaga laftiisu dhintay sanadkii 2000 ee lasoo dhaafay. aad iyo aad u mahadsan yahay wariyaheena maxamed axmed xaaji cagmadhiga oo dilka ra'iisul wasaaraha dalka Sweden sanadkii 1986 ra'iisul wasaare Olof Palme ka mid ahaa wariyaashii akhriya warbixintaas radio muqdisho muddo 34 sano kadibna iminka inoo akhrinayay inoo soo koobay warbixinta ku saabsan gabagabada baaritaankiisii ama dilkii loo geystay ra'iisul wasaaraha uu qaadatay muddo 34 sano. aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan intaasna ogaaday waxa naga soo gaaray dalka gudihiisa dabadiisa oo akhriyay aniga maxamed saciida saxaaf intaanu ku kulmayno warkan warkiisa xiga waa baahda wararka telefishinka caalamiga universal studio-heena magaalada london oo idin kaga tagay meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.